hay'adda Mareykanka cuntada iyo daawooyinka dalka Mareykanka ee FDA ayaa ogolaatay in xaaladda degdegga ah loo isticmaalo daawada remdesivir oo lagu daaweeyo fayraska corona. Daawadani ayaa waxa hore loogu isticmaali jiray daaweynta cudurka Ebola oo hore uga dilaacay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Ogolaanshiyahani ayaa waxa uu mamnuucisu yahay in daawadani la dagaalanka fayraskan imika loo isticmaali doono bukaanada ay xaaladoodu adag tahay ee isbitaalada ugu jira xanuunka COVID-19. Tijaabo dhowaan lagu sameeyay daawadani ayaa muujinaysa inay gacan ka geysatay soo yaraynta waqtiga uu qofku kaga bogsan karo cudurka COVID-19, balse in daawadani loo ogolaado isticmaalida xaaladaha degdeg ah micnaheedu ma aha in si rasmi ah loo ansixiyey, taasi oo u baahnaan doonta qiimeyn uu heerkeedu sareeyo. Khubarada ayaa waxay sidoo kale ka digeen in daawadani oo ay samaysay shirkadda Gilead Aizen saameyn badan ku lahayn coronavirus. Madaxa shirkadda Gilead Daniel Oday oo kulan la qaatay madaxweyne Trump ayaa sheegay in ogolaanshiyaha ah in daawadani la isticmaalo ay tahay tallaabadii ugu horeysay oo muhiim ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Tuutud, wararka Television Caalamiga Star TV.